تابر ku saabsan xurriyadda hadalka ayaa ku dhawaad 25 wariyo oo ka tirsan warbaahinta gobolka Bay waxaa looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib markii halkaas ay gaareen mas'uuliyiin ka socotay ururka saxafiyiinta qaranka ee Nosoj Siraj Sheikh Isxaaq ayaa warkani ka soo diray magaalada Baydhabo Tababarkan oo ku saabsan xurriyadda hadalka saxaafadda ayaa muddada uu socdo waxaa ka qayb galayaasha oo tir ahaan gaaraya 25 wariye oo ka kala socda raadiyasha ku yaala magaalada Baydhabo lagu bari doona casharo ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo xurriyadda hadalka Tababarkan oo soo qabanqaabiyay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Nosoj ayaa waxa furitaankiisa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye wasiirka wasaaradda warfaafinta madaxda Nosoj iyo marti sharaf kale Maxamed Ibrahim Macallimo hoggaamiyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Nosoj iyo gudoomiyaha ururkaasi Maahir Jaamac Aadan ayaa ugu horeen faahfaahiyay casharada la bari doono ka qayb galayaasha iyo muddada uu socon doono maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan halkan ku furno tababar la xiriira xurriyadda hadalka sida ogtihiin freedom of expression waxa la yiraahdo waa qofka inuu si xor ah u hadli karo marka waxay ku qoran tahay dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay adduyadu waa article 19 la yiraahdo waa qodob cad qofka inuu ra'yigiisa cabiri karo oo uu ku cabiri karo maaragtay si madax banaan waa isagu adeegsanaya warbaahinta inaanan noqon kuwa ku koobnaada meeshii lagu doortay ee fadhiya ee inaan noqono kuwa gaara meel walba oo wariye Soomaaliyeed oo baahi ku dareemayo waliba aan ka jawaabno marka iyada waxa muhiimka ah ee jira seminaro waan ku soo qabannay sida Kismaayo kale tababarkan oo kale waan ku soo qabannay waxaan shirar la soo galnay wariyaasha cadaada oo kale waan la soo shirnay wariyaal badan oo intan u yeernay casunay Muqdisho isugu keenay oo gobolada kala duwan ah waxaan ka qayb gelinay fikirkooda ku aadan xeerka maanta lagu muransan yahay ee baarlamaankana gacanta ku hayo balse aad u aragtaan laguma koobin kaliya koox gaar ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay waxaana si gaar ah ugu mahadceliyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Nosoj oo soo qabanqaabiyay tababarkani waa ku mahadsantihiin imaadkiina magaalada Baydhabo wariyaasha Soomaaliyeed waan ognahay duruufaha ay ku jiraan khaasatan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya suurtagal umaysan noqon in halka ay higsanayaan wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo abaaro oo deegaanadan ka jira waxa ay dhibaato ku keenaan inay gaaraan halka Soomaalida kale higsanayso sharaf weyn oo tahay Nosoj iyadoo taa ka jawaabayso inay inta timaado wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed khaasatan kuwa Baydhabo ku sugan inay la qaybsadaan waayaragnimadooda iyo waajibaadka saaran wariyaasha laftooda iyo waajibaadka ka saaran inay u heeliyaan qaranimada iyo dowladnimada ummada Soomaaliyeed fadhiga soo fariisateen iyo ka bixitaanka seminaarka aad ka bixisay inuu farq weyn u dhaxeyn doono ee lambid noqon doonto qof meel mugdi ah soo galay markuu ka sii baxayna waxa iftiinkii uu muuqday insha Allah waxaan rajaynayaa waxa aad ka barataan in aad waxa waa sida ugu wanaagsan inaad u isticmaashaan insha Allah waana dareemayaa shaqadaad qabanaysaa culayskeeda marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa Ilaahay inuu kaga bariyaa intaad ku guda jirtaan hawliyiin Ilaahay inuu idan xafido insha Allah sida uu sheegay xogayuhuna haddii dhibaatooyinka ka dhacday ee qaraxii Zooba ka dhacay ummada Soomaaliyeed ay ku laadeen horena aan uga tacsiyadeynay maantana waxa way waxaan rabaa in mar labaad inaan uga tacsiyeyno si gaar ah marka saxafiyiintaas ayagana oo ka mid ah shacabkaas meesha ku wax yeelo marka biidni Ilaahay Kariim waxaan idin rajaynayaa marka aad wax ka kororsaan seminaarkan seminaarkan waa inoo furan yahay Siraj Sheikh Isxaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo